ujeedka barnaamijkan oo ku saabsan ka wacyigelinta bulshada xaalufka lagu hayo deegaanka gaar ahaan gobolka mudug ayaa lagu qabtay gaalkacyo waxaana barnaamijkan iska kaashanaya wasaaradda deegaanka daaqa dalxiiska iyo duurjoogta dowladda Puntland iyo hay'adda maxalliga ah ee deegaan relief development organization ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano DRDO ugu horreyntii waxaa kulanka furay duqa degmada gaalkacyo cabdulcasiis jaamac nugaal oo ka sheekeeyey dhibaatada xaalufka deegaanka iyo xirmaysiga isagoona soo jeediyey in la soo saaro shuruuc lagu joojinayo xaalufka deegaanada Puntland. waxa weeyaan dhulku waa xirmaysan yahay, waa cagaf baa lagu wixiyey, waa la dhibaateeyey, xaalufin ba'an baa ka jidha, jarid dhirtii la jarayaa ka jidha, waxaa ka jidha mataqaanaa wasakhayn, wax badan baa ka jira. Waxaa marka in la isweydiiyo oo hay-adda wadda aqoon isweydaarsigan iyo muxuu ahayto ka soo qaybgalayaashu ay iswaraystaan oo wixii deegaan ka jira ee laysla ogaado dabadeedna waxa weeyaan wasaaradda loo gudbiyo shuruuc laga soo saaro wax lagu qabto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Gudoomiyihii hore ee gobolka mudug mudane maxamed yuusuf jaamac tiga iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa ku dheeraaday ogaansho la-aanta qiimaha deegaanka iyo xaalufka bulshadu ay ku hayso deegaanka. Haddii la sii weydiiyo dadka dhulka ilaahay ku imtixaamay oo dhuxusha iyo ayna ku yaraatay laakiin dhirjaridda kale iyo xaabada ayna ku badan, xaabada dhulka nafac bay ulahayd, dhulkay biyaha u celin jirnay, waxyaaba badan bay samayn jirin. Intaa marka inaynu niraano ciidamo nabad ilaalina sida dowladnimada aynu u baahan nahay, kuwa badda ilaaliya aynu u baahan nahay, waxaas uma baahna. Waa innaga, waa maxamed yuusuf iyo ina yuusuf iyo ina ciiro, waa in la mida un weeye, waa inaa intaa laga qabtaa markaa aynu iska qabanaa. Haddaynaan iska qaban maxaynu noqonaynaa? dhulku waa nabaad guuraya, xooluhu way dhammaanayaan, innaguna aakhirka waa tegi doonaa, dhulka waa ka tegi doonaa. Laakiin dhul baa iska xiseeraysanaya, ariba annaga u ilaashanaya ama baawur arboosas u raro baan ka iibinaya, waxaas wax la yeeli karo, wax la aqbali karo. Midna ma weli dadkiina deegaanka xoolo dhaqatada ah inay inta soo arkaa yidhaahdaan hebel baa meel halkaa xirmaystay, annana lala soo arko. Duqa degmada u yimaadaan, wasaaradda deegaanka yimaadaan, meesha la soo fiirsho, markaas ka bacdi la yaal waxaani wax jira maaha. Arrintaas waa qodob. waxaa hadda soo kordhay oo horle iyo la soo kordhay oo dhibaato dalka ku haysa dhulka cusub oo la degayo nin baa meel laba qol saddex qol ka dhisaayo labada qol saddexda qol isagana faa'iido u keeni mayso magaalooyinka u dhowaana waa duminaysa magaalooyinka u dhowaana waa duminaysa. Ninka beerta samaystay oo aan ku beerayn cunnadii loogu talagalay oo nacfiga ahayd ee keliya ka raba inuu ama caws ka raro ama xoolo ka kiraysto intay waayaan meel ay daaqaan isagana in tilaabo laga qaado baan dowladda usoo jeedinaa iyo wasaaradda ay qusayso. Dhirtii hadday ahaan lahayd xaabadii dhulka taalay iyo qoryihii qalalaa wixii oo dhan waa laga dhameeyey dhulkii. Dhulkii waxaa soo haray ciidiyo bannaan marka xataa haddii roob u yimaado roobka waxba uma tarayo waxna kama soo saarayo biyihiina waa gudbayaan oo badda ku shumayaan. Marka dhibaatooyinka muuqda bay ka mid tahay oo qof walbaba dareemayo iyadoo sanadka oo dhan roob meel laga mara la waayey oo biyo meel laga mara la waayey oo dhulkii oo dhan biyo hardhiyeen oo magaalooyinka biyo harqiyoon biyo soo galeen ilaa wax ka celinaya malehe ba haddana wax ka soo baxayaan la arag. Midda labaad dhinaca ugaarta mushkilaakilka ugu badan wuxuu ka jiraa dhulka hawdka ah oo buurtinle maaragtay weliba dhinaca galbeedka ka xiga waxaanu aragnay maalin annagoo odayaaloo meel safar hawl nabadgelyo iyo waxaa u soconna 30 dameer oo kolonyo ah 30 dameer 30 waxaa saaran xaabo xaabadu dee fiiqiyo iyo waa dhuyac fiiq miiran baa meel walbaba dameerka kasii jeeda hal fiiq oo dameeraha saaran ma jiro ilaa xabad sagaaraaba suran. Barnaamijkan ku saabsan ka wacyigelinta bulshada xaalufka deegaanka ayaa lagu soo qabtay deegaano badan oo ka tirsan Puntland gaar ahaan deegaanada Boosaaso, Ufayn, Carmo, Waaciye, Bandarbeyla, Qardho, Tukarraq, Boocame, Buurtale, Bursaale, Xarfo iyo Galdegob ayadoona lagu soo gabagabayn doono gobolka mudug gaar ahaan degmada Jiriiban oo ku taala bariga gobolka mudug. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Journal, Gaalkacyo.